إلا وحي يوحى قصة كوباد إن ما أنت سوق هذا النبي إنك سقناته صلى الله عليه وآله وسلم وقصة مركز نعيا فربنا كاستاكتو حقيقة آد وين كنت تابسين إيسا إيمان كأنا واحد بدن كوكر لنا إيسا نرش هذانا واحد بدن كبدل إيسا دين تادنا إن أتكو أتكاتو ترترسيو يجوبابين كوجو نقنا إيسا قصة واحد تهاي ويلكي مؤمن كأها ينكي سحر لها أها نبي جينا حديث كي صهيب وحكسنا إنه يقول صلى الله عليه وآله وسلم واحد شرين بقرة أو نن سحر الله على وحو سحرة ننكي سحر لها أها يعود قوبيدا أبو نقضي ده بدنا وحوي منك بقرة كوحو النية هو أنا الدعوة نقضي غير ده إن يسود واتلقى يابا واحد سميسا ويلير أو أكتيف oo wax aan baro on sixirkan baro oo sixirkii ku sii wada shaqadii meesheedii ka sii wada eeken ninkii boqorka wiil yar yus ka soo xulay dadkii wuxuu wiilkan sixirka bar wiilku markuu gurigooda ka soo baxo saaxirka ama ninka sixirolaha wadadiisa uu ku sii socdo rabo inuu ninkii sixirolaha u tago cashirkiina ka soo qaato yaa dhexda inta sixirolihii iyo gurigooda u dhaxay waxa deganaa nin cibaadada ilaahay u gaayo oo raahib ah markaasaa wiilkii yaraa markuu wadada soo maro ninkan wuu la yaabay wuu ag fadhiistaa warkiisuu dhegaystaa warkii baa wiilka aad u dhacay war macaan oo waxgalle yuu noqday wiilkii waxoogay waktigii loo baahnaa iyo taymkii inuu saaxirka u yimaado loo baahnaa wuu ka dib dhici markuu saaxirka ka soo noqdana waxoogay wadaadkiibuu ag fadhiisan reerkiibuu ka dib dhici ninkii saaxirka markaa wuxuu bilaabay wiilka markuu soo dib dhaco inuu garaaco ilaan dhexda ku soo yardaa cashar buu dhexda ku soo qaadanayaa markuu reerkii ka soo daahana reerka xaggiisii in laga garaaco la yidhaha xaggaad ku soo daahday arrintii culays bay ku keentay wadaadkii ninkii dhallinyarta ahaa wuxuu u sheegtay ninkii raahibka ah ee dhexda uu ku sii mari jiray arrintaas ay haysato yidhi wuxuu niyo haddaad saaxirka ka cabsooto waxaad ku tidhaahdaa gurigii baan ku soo daawo gurigaa la igu yardaayo hawlaa yar jiray markaad reerka tagtana waxaad tidhaha ninkiiba cashirkii ugu badiyey saaxirka ayo sidaasaan ku soo daahay sidaa kaga baxso maalin maalmaha ka mid a markaa yaa wiilkii oo u sii socdaa waddadii saaxirka sii haya yaa dhexda wuxuu kula kulmay arrin la yaab leh oo maxay ahayd tol arrinta la yaab ka leh waxay ahayd daabad weyn ama dugaag weyn baa wuxuu istaagay jidkii dadku marayey dadkii markaa inay jidkii maraan way u suuroobi weyday wiilkii yaraa markuu meeshii soo gaadhay wuu isagaa isla hadlay wuxuu uhi niyo maanta arrintu ay kala baxaysaa arrintu maanta kala baxaysaa waxay ku kala baxaysaa waxa weeyaan bal waxaan kala ogaanayaa maanta ma ninkan aan dhexda kusii maray raahibka ah khayr badan oo wanaag badan iyo wixiisaa wanaag badan mise saaxirkii waa ka wiilkii oo dhagax yar qaadanaya dhagax buu qaatay markaasaa wuxuu uhi ilaahayow hadduu ninkan raahibka ama adig ku caabudaya arrintiisa aad jeceshahay oo ninka saaxirka kan raahibka aad ka jeceshahay dhagaxan yarkaa ilaahow duwaagan ummadda waddada ka xidhay ku dil wiilkii markaa dhagaxii buu qaatay waana ka wiilkii oo dhagaxii ku tuuraya daabadii jidka dadka ka xidhay hadduuba dhagaxii daabadii ku dhacay daabadii waaba filigba wayba dhimatayba qanaaca markaa wuxuu gaadhay wiilkii oo ku qancay ninkan dhexda uu ku soo maraya ee raahibka ah inuu ka wanaag badan yahay ninkan sixiroole ee loo diray la cashar ka soo qaado si uu boqorka dib ugu shaqeeyo wiilkani markuu saaxirku meesha ka baxo haddii arrintii ay dhacday wiilkiina tallaabadiisii hore isaga soo watay yimidna cashirkii dhexda uu ka qaadan jiray ee ninkiisu raahibka ahaa warkiibuu u gudbiyo wuxuu idhi dhacdo la yaab laa maanta dhacday sheekhow dhacdo la yaab laa maanta dhacday oo maxay tahay waxaa dhacday jidkiibaa dugaag weyn iyo daabad weyn baa dadkii ka xidhay waxaana damcay inaan kala ogaado adiga ninka saaxirka kii nin fiican oo ilaahay calamarkiisu raalli ka yahay waxaana idhi ilaahu hadduu ninkaas suufiga aad camalkiisa ka jeceshay ninkan kale ilaahu dhagaxan yar daabadii ku dil daabadiina sidiiba ku dhimatay dadkiina waddadooda iyo socdaalkoodii bay hore isaga sii haysteen ninbaa meeshiisa hawshiisiba u sii socday ninkii raahibka aad buu u yaabay wuxuu hi niyow maanta wax la yaab laa dhacday sida aad sheegayso waana run waa wax lala yaabo
laakiin waxaad yeeshaa maanta adaaba iga fiican oo meel fiican oona aanu gaadhin baad gaadhay waxaad yeelaysaa kolley nin xaq raadiyey oo xaq xambaaray lama daynayo shaki ma leh nin kastoo xaq iyo diin ka run sheega oo diin qaada waa la imtixaane inay waxaanay dhab ka tahay in kalea la ibtilayn warniya waa lagu jirabi doonaa oo waa lagu imtixaani doonaa oo dhib baa ku soo gaadhi doone markii lagu xanuujiyo ood xanuunsato haddee xanuunku intuu kaa dambato aniga dadka ha igu soo hoggaaminino aniga baxar ha gelin oo dadka ha ii soo sheegin ilaan waxan yaa ka dambeeyaa la dhihi wiilkan waxan uu sameeyey yaa ka dambeeye niyoo baxar ha gelin arrintii waxay socotaba wiilkii yaraa dad badan baa ilaahay sabab ku caafiyey markii warkiisa la maqlay waa loo yimid dadkana war buu u sheegayey waxaa jiray markaa nin indhoolo ah oo boqorka la talayaalkiisa ka mid ah oo la fadhiista warkiibaa si hoose ninkii indhoolaha ee boqorka la fadhiisanaya u soo gaadhay wuxuu go-aan ku gaadhay bal wiilkaa yar inuu ka war doono hadiyad aad u fara badan yuu qaaday wiilkii buu raadiyey haddii wiilkii ay kulmeen ba wuxuu niyo ma arkaysaa waxan xoole een wado adaa iska leh adiga yaa iska leh haddii laakiin shardi indhahayga ii soo noqdaan weeyaan wax alla waxaan aad aragto ee buuxa haddaad indhahayga ii soo celiso ood icaafiso waxaan cidna kaama leh waad la kici adaa iska leh wiilkii yaraa hadaf iyo ujeeddu lahaye isagoo raba ninkan inuu wax tuso yaa wuxuu niyo horta anigu waxba ma caafiyo waxbana ma qaban karayo waana hakadaa makhluuq iyo bini aadmi waxay tari karaan haba yaraatee ma jirto waana caqiidadii iyo mabda aan rumaysannahay ilaahay unbaa wax caafiya wadaad baan wax caafinin nin kalean waxba caafinin sabab un weyan wax lala imaanayo laakiin ilaah baa si dhab ah xaqiiqada ilahay baa caafiya marka wuxuu niyo anu waxba ma caafiyo waxaad yeeli haddaad rabbi rumayso ya rabbi haddaad rumayso oo waxaan rumaysanaya diintan aad ila qaadato ilaahay baan kuu baryay anu intaa un baan yeeli karaa ilaahay yaan kuu baryay okay haddee nin indhoolo ahaa oo la yidhi indhahaaga waxay kugu soo noqonayaan oo kaa xiga uun inaad ilaahay rumayso muxuu samayn markiiba ninkii indhoolaha ee boqorka la taliyeysaa ilaahay buu rumeeyey wiilkiina ilaahay buu u baryey u fiirso waan kuu socon ma dhihin ilaahay baan kuu baryay buuhi gacanta ayaa wax ku haysta ilaahay xaalad kastoo kuu timaadda bini aadmi ha isku xidhin bini aadmi qiimo ma le waxbana kuma qaban karaya waxaad yeeshaa yaa allah dhe yaa allah allah xaggiisa aad ilaahay baan kuu baryey buu yidhi ilaahay buuna u baryey ninkii indhoolaha indhoolannimada ku dhashayba fag indhihii waaba kuwana war indha cadcadda oo siduu wax u arkaa maalmahooda iskuraanba ninkii goobtiisiiyo booskii uu fadhiisan jiray iyo meeshii boqorka waaba kan ninkii oo digdiglaynayo indha leh waa soo fadhiistay hadduu soo fadhiistay boqorkii aad buu ula yaabay war wuxuu niya waxaan ku weydiiyey oo indhoolaabaad ahayde indhahaagiina waa kuu soo noqdeene indhaha sidee kugu soo noqdeen waxa uu yidhi indhahan soo ma aha indhahan rabbigay baa ii soo celiyey rabbigay baana indhahayga ii siiyey rabbi baana hawshan iska leh oo indhaha ii soo celiyey boqorkii arrintii aad u inkirsan rabbigan la sheegayaa wuxuu idhi oo ma rabbi aan ani ahayn baad leedahay rabbi aan ani ahayn miyaad leedahay haa buu yidhi rabbigay iyo rabbigaaba waa allah rabbigay iyo rabbigaaba waa allah boqorkii arrintu way ku adkaatay wayna ku xumaatay hawshuna meel uusan ka filaynin bay ka baxday ninkii markuu yidhi rabbigay iyo rabbigaaba waa allah haddee waa xaq nin qaatay dabeecadiisa waa la imtixaanay ninkii boqorka la fadhiisan jiray indhoolaha markii dambe ilahay indhaha u soo celiyey waa la imtixaanay aad baa loo kulleeyey sideedabana dawaaqiidda iyo nimanka maamulka le maamulkooda wax walba uga adag shacuubtoo dhan waxay u baabi'in inay kursigooda ilaashadaan waana waxaad aragtaan oo maanta inagama qarsoono nin kasta oo madaxnimo haysta wuxuu isku dayey si uu kursiga baaqi u saado wax kastoo baabi'in kara inuu baabi'iyo waa qolyaha mala'a la yidhaahdo weligood waxay ka dagaalamaan armaa jegadiina laydinka qaataa ninkii haddii hawshii la rogrogayba waxaa ninkan bal hala ciqaabo meeshan waxa uu ka keenay si loo ogaado hala ciqaabo ciqaab baa lagu bilaaba waa imtixaankii
waana imtixaan mabda iyo diin lagugu imtixaanayo ogow waxyaaba adduun oo haddii adduun lagu xigaabo waa iska dhib yar tahay laakiin diinta marka lagugu imtixaano ee diinta lagugu ibtileeyo inaad sugnaanaya in kale meeshaasaa waxay tahay kala baxa imise aayar iska noqoto diin la-aan iska noqotay markii wax yar oo dhiba ku yimid marka wax yar oo dheefa helaan imisaa diinta ka noqotay laakiin ruuxa markuu iimaanku qalbiga dego maya ninkii haddii la imtixaanay oo la kulleeyey oo la xanuujiyey wuxuu hi niyaho arrintan waxaa ka dambeeya oo sidan yeelay wiilkii yaraa ee ardayga ahaa ee saaxirka loo diray yaa hawshan ka dambeeyo ilaahay sababtiisa iigu soo celiyey indhahaygii haddii wiilkii la raadiyey waa la soo qabto wiilkii balkaalay isagoo boqorkii xanaaqsan oo welibana goodinaya yaa wuxu waryaa wiilkaygi igaarkaygiiow sixirkaagii maanta ma wuxuu gaadhay dadka indhoolannimada ku dhashay iyo kuwa baras kale iyo xanuuno kala duwan inaad daaweyso halkaasaad gaadhay miyaa wuxuuhi niyow dhegayso waa wiil yaroo adag buu ahaa mabda' buu rumaysnaa diin buu rumaysnaa wuxuuhi niyow dhegayso anu waxba ma caafiyo waxbana ma daaweeyo ee arrintan waxaa iskale allaah rabbi baa wax daaweeya yaa waa war kale oo cusub waa war kale oo cusub war wiilka yar xagu waa balaayan ka soo raacday ma rabbi aan ani ahayn baad leedahay rabbiga iyo rabbigaaba waa allah wiilkii yaraabaa haddana la qabtay wadaadkii muxuu ihi kolley waa lagu imtixaani doonaa oo mabda'an iyo diintan waa lagu imtixaani doonaaye warniyow ani baxray gelinoo dadka ay soo tusan haddii lagu imtixaano wiilkii yaraa waa la qabtay si fiican baa loo kuleeyey waa la xanuujiyey waa bini aadam waa daciife wuxuu ihi niyow warka bal u suga meesha taladu ka timid iyo meesha aan wax ka soo qaataan idin sheega waa halkee nin noocaas oo meeshaa fadhiisto raahib ah yaa ani warkan igu qanciyey sidaasaana ku rumeeyey waana kaas waxaa loo tegey duqi iyo ninkii dhexda iska fadhiyey ee wiilkan yar waxa baray waxaa la yidhi waryaa adaa ummadda fidneeyey soo ma ah waxaad yeeshaa labo in lagaa takhalluso lagu dilo iyo inaad mabda'aaga ka noqoto oo waxna aad ka dhex baxdo diinta aad ka tagto waana lagu imtixaan ani adigaba imtixaankaasna inuuna qabsada laga yaabaa diin in la inagu imtixaano la yaa ima ama maxaad samayn ninkii odayga ahaa u fiirso wuxuu uhi niyow waad riyooteen diin iyo mabda aan rumaysnahay oon ilaahay ku caabuday oon ilaahay ugu dhowaanayo ilaahay ugu manaystay wax kasta hadduu dhaco inaan diintaa ka noqdo ha u fadhinina maya ma dhacayso yaa warka inoo sheegaya oo sida inoogu warka inoo soo gaadhsiinaya waa nebi maxamed wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa wadaadkii haddii la kari waayey oo mabda'iisa uu ku adkaystay minshaar baa la soo qaaday war ma ka noqon maya madaxa barhtankiisa minshaartii laga saaray war ma ka noqon haba u fadhinina minshaartii baa madaxa barhtankiisa lagaga bilaabay war ka noqon maya war adagka war nin minshaar madax laga hayo oo minshaar lagu kirkirayo oo la kala dilaacinayo waxa uu diidan yahay uga noqon leeyahay waa maxay waa mabda waa kelimatu laa ilaaha ila allah yaa ka noqon la leeyahay laa ilaaha ila allah marka wax si dhib yar looga noqdo ma ah waa wax xitaa naftaada hadday xitaa ku tegayso loo adkaysto wadaadkii minshaartii baa la qaaday sidii loogu waday iyo laba dhinac u kala dhacay laba dhinac baa loo kala geeyey sidaa looxaanta labada dhinac ay ugu kala dhacaan markii minshaarta lagu kala dilaaciyo sidaasuu laba dhinac ugu kala dhacay mabdi'ii ficlan wuu guulaystay guusha xaqiiqadana waa taas inaad adoo mabda'aagii ku adag oon xaggaasi xaggaa uga leexan rabbiga aad la kulanto nasriga xaqiiqiga iyo guusha dhabta ah ee guul aan ka dambaynin waa inaad mabda'a iyo diinta aad haysata aad ku dhimato xaqa waa inaad ku tagto xaqa waa inaad la godgasho aduu arrinka culus miyaad arkaysaa nin mishaar intii madax bartankiisa laga saaray ka laaban waayo mabdi'iisii haadaa huwa idaa khaalata aliimaanu fi lqalb markuu iimaanku qalbiga dhex galo si fiican ugu biyo dhigo sidaa cajaa'ibtaasuu sameeya duqii iyo ninkii raahibkaa teg waxaa loo soo noqday ninkii kale indhoolaha ahaa waxaa la yidhi warkaedhe ninkii hawshu ka soo bilaabantay waa laga soo takhallusay adigaa soo hadhay ka noqo mabda'a waa ninkii indhoolaha wasiirka ah ee ninka madaxda la fadhiisanayay wuxuu ihi ka noqo ah maya nimayaho arrintaas waa arrin aan dhacaynin ee waxaad yeeshaan wixii kale samaynaysaan sameeya
waa ninkii ugu wasiirka ahaa waa la taliyay madaxweynaha laakiin mabda' baa bedelay isagana markii la kari waayo mishaartii baa madaxa laga saaray si loogu wadaya isaguna laba dhinac oo kale ka dhacay laba nin baa meesha ku tagay waxaa soo hadhay wiilkii yaraa oo arrintiisuba ay khatar tahay oo cabsi badanna laga qabo insha allahu tacaala darsigeena ku xiga wuxuu noqon doonaa wiilkii xaaladdu siday ku dambaysay iyo meesha wax gaadheen inaan hore uga soo wadno qisaduna kowma joogto dhadhankeedii macaankeeduna wuu dambeeyaa waana nebigeenna ka sugnaatay sala allahu alayh waali wasalam aad baan idinku mahad celinayaa baaraka allahu fiikum meel aad joogtaanba bal qisooyinka aad aan u dhegaysana nabigeenna ka sugnaatay iyo xikamta iyo faa'iidooyinka iyo cibrooyinka ku jira ee lagu cabir qaadanayo wajazaakum allahu khayran wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu wiilkii xaaladdiisa aan sugu iman doonaa wiilkii yaraa iyo xaaladdiisu halkay martay iyo halkay gaadhay jazaakum allahu khayran wabaarak allahu fiikum